بسم الله الرحمن الرحيم. وحا مانتا شرف نوعين يعني المدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو عن كسو سيقوت انو قرونكا جنال محمد أبشر مقالة القروي ومدو صدح الشاة كسونا مقالنا سوقيف قالي حفلة دي علي مساركا التي جدي كدرت دورشدي بشا سديد دي كدر علي بنتلان sidoo kale waxaan ku faraxsanahay dadii yaray joogay inuu fursad u helay inuu madaxdi dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka iyo madaxdi hore ee dalka iyo dad fara badan oo isugu yimid calaamasaarka inay fursad u noqoto inay halka isku arkaan oo fursad badan oo hore la isugu helin halka lagu wada helay waxaan aad ugu mahadcelinayaa muddada uu joogay sida wanaagsan ee arrimaha qaranka iyo dalku u yaalay uu ku agaasimay waxaan rajaynaynaa haddii la idmo safarkan inuu ahaa safar guul ah waxaan rajaynaynaa maalmo dambe iyo marar dambena inaan soo noqon doonno si halkaa looga sii ambaqaado dibudhiska dalka iyo horumarinta nidaamka federaalka iyo dowladnimada waan ugu mahadcelinayaa muddadii uu joogay shaqooyinka faraha badnaa uu qabtay waana rajaynaynaa insha allah maalmo dambe oo soo dhow inuu dib noogu soo noqon doono si uu halkaa uga sii wado howlihiisa madaxweynaha iyo wafdigiisa oo xildhibaano iyo wasiiro iyo senataro iyo dad kale oo runtii muhiim u ah laamaha dowladda ay kasoo qayb galeen sharaf gaare noo tahay waa inaga mahadcelinayna madaxweynaha. bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, adiga iyo bulshooyinka Garoowe iyo Puntland runtii aad baan idinka mahadcelinaynaa aniga iyo wafdigayga sida wanaagsan oo sharafta badan oo waaltinimada leh ee soomaalinimada leh aad noo soo dhaweyseen haddana aad noo soo wejinaysaan runtii waxay ii ahayd farxad weyn. Mar walba aan imaado Garoowe waxaan la kulmaa shacab aad iyo aad u fara badan oo bannaanka taagan oo saacado badan taagan oo haddee Garoowe waxay ka tirsan tahay magaalooyinka ugu waaweyn oo ugu populationka badan oo laga yaabo inay 8 saacadood 9 saacadood bannaanka noo taagan adaan sugaan. Aad iyo aad baan runtii bulshooyintaas aan uga mahadcelinayaa inay sida sharafta leh oo waaltinimada leh noo soo dhaweeyeen iyagoo dee laga yaabo inay howlo badan oo muhiima kasoo tageen. Waxaan iloobi karna ma aha, waa jeclaan lahayn inaan u istaagno oo aan salaanno, laakiin duruufta nooma masaamixin. Insha allah waqtiga soo socda armaan doonaa la yeeli doonaa, maxaa yeele dee waxaa lagu yaqaanaa markaan arko shacab weyne bannaanka taagan inaan jalboodo oo aan soo dego oo aan dhex qaado oo aan salaamo. laakiin mushkilad ma laha insha allah waqti kale noo ahaanaysa. Runtii sidaa sheegtay waxaan uga faa'iidaysanay calaamasaarkii walaalkeen aan ku galbinaynay. Waxaan uga faa'iidaysanay in aan howlo qaran ku leeyahay aan ku qabanno oo dowlad goboleedyadii suukeyn dambaysay shirkii baydhaba oo xaqiiqatan aan ku ballanay shirka noogu xiga inaan ku qaban doonno meesha la yidhaahdo Garoowe inaan isku aragnay halkan oo aan haddana ballan ku dhiganay inaan isku aragno bisha soo socota maarso dhexdhexaadkeeda insha allah hadii la yiraahdo oo aan howlihii runtii naga hakaday aan dib u soo cusboonaysiino oo annagoo dalka iyo dadka u shaqaynayna halkaasi waxaa lagu dhiqabya ahaa oo umadda danta u ahaa aan ku dhammaystirno hadii la yiraahdo. Madaxweynaha waa uga mahadcelinayaa runtii maxaan ku raaxdaa qaybta muhiimka uu ka qaatay sidii loo wada hadli lahaa. Maxaa yeelay waxaa loo shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed looga saar lahaa wax alla wixii mugdi ah. Aad iyo aad yaan runtii uga mahadcelinayaa duurku ka qaatay shariifka ah. Insha allah haduu ilaah iraadana halkan aan imaanaynaa inta aan ku gaarno go-aan iyo wax la taaban karana hadday qaadato 1 usbuuc iyo 2 usbuucba halkaan aan joogi doonaa insha allah. Waana mahadsantaha madaxweynaha.